بسم الله الرحمن الرحيم. كلها وزير هذا halka nala jooga ciidamada qalabka sida iyo taliyaashooda isbitaalada iyo howlwadeennada ee dhakhaatiirta culumaa diinka dadka ku waxyeeloobay runtii musiibadii dhacday howlwadeennada gobolka Banaadir iyo degmooyinka waxaan ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Allah ma hadle oo xaqiiqatan caawa halkan soo keenay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka geesiinta ah oo runtii ka qayb galay hawlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo qolooyinkan khawaarijta ah oo manaxayaasha ah fursad kasta ay helaan ku leenaya caruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u abayeelin qofna waxay raadsanayaanna de waa xaqiiqo oo dawlad ma aha waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro ciidamo gaara ma aha waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed marka ciidamada ka hortagay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay aad iyo aad yani kaga mahad celinayna intii dhimatayna Allahu naxariisto xaqiiqatan waajibaadkiina gudateen waxaan naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalada dadka la geeyay dhaawaca ahaa isbitaalo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyay iyo dhakhaatiirtooda hadda annaga Soomaali baan nahay kulli ma wada sheegayno isbitaalada laakiin aan ka soo qaado isbitaalka Erdogan aan hore loo oran jiray Digfer oo dadka waalaheena Turkiyiinta ah ay maamulaan iyagoo dalkoodii nabad u yahay ay dalkooda joogi karaan inay u soo horeen naftigooda maxaa yeelay wax nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa waxba aan galabsan runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo waxa haysaan shaqo ma aha waxa haysaan oo tan marka qof aad badbaadinayso shaqo ma ah waa wax ka weyn shaqo weeye waa ajar Allah ajarkaas iyo xasanaadka Allah idin siiyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ambalaas Amin ambalaas oo sida halkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynay halkan oo mar alla markii uu dhaco isagu uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay weli ma xoogsan dhibaatooyinka nagu dhacayna runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin waa dad loo soo diray inay isdilaan waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan inta ay leenayaanna runtii cadadooda wax la yaqaan ma ah waxaan ogahay arintii dhacday waa dhab weeye numberka dhimashadu inay aad uga yareetii 14 October dhici jirtay ee Zobe laakiin burburka soo gaaray dhaqaale burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay marka runtii Amin ambulance aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayna shaqada wanaagsan aad umada u hayso oo waliba isxilqaanka ah ajir Allah ka siiyo xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay musiibadana waxay soo socotay muddo 12 sano wax hadda bilowday ma aha wax sanadkii la soo dhaafay bilowday ma aha waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye argagixiso macnaheedu waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini'aadanka la dagaalamaya nafta bini'aadanka la dagaalamaya dawladnimada iyo horumarka la dagaalamaya marka runtii waxa weeye waa musiibo oo kulli dawlad annagoo dhan baa wada ah oo shacabku waa dawlad qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato ciidanka waa aragtaan waa dhimanayaan ama waa ka hortagayaan ama waa soo afjarayaan
ciidanka keligood waxba ma qaban karaan xaqiiqo weeye hawshan waa hawl wadareed weeye waa wax noo wada yaalla hadduu yahay siyaasi hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa businessman nin ganacsada waxa weeye waa waxna wada haysta haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashaan dhalinyarada ah waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah qoladan argagixisada ah khawaarijta waa dad annaga naga mid ah waa dad ilmaheenii weeye waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij uma arko laakiin qof kale u arkaa marka qof walba hadduu kiisa haysto hadda macnaheedu waxaan nahay dad isku dhex nool marka dhibkuna waa na soo wada gaaraya marka waa waajib kulli ummadda soomaaliyeed wada saaran haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida oo qof walba oo soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin hadduu arko uu riboor gareeyo hadduu maqlo uu sheego macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa la leyn qofkaas aan soo sheegin waxaa dhimanaya qof uu yaqaano ha ahaado qaraabo ha ahaado saaxiib ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas aan wada saarno oo aan loo qaadan hawshaan dad gaar ah inay leeyihiin magaalo walba oo adduunka jirta soomaaliya markaad ka soo qaadataan ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena waa shacabka waa xaqiiqa ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan laakiin dadkay ka bilaabataa kow dadku inaysan baqin ilaahay baa nafta iska leh waktigeeda ma dhaafayso qof walba inuu ilaahay aamino laakiin uusan odhan aniga tan hay dhaafto oo qofkay dilayso anugu ma noqonayo macnaheedu waxay tahay qof kale hadduu arko kaas markaas arkay waa laga yaaba inay dhaaftay laakiin waa ku soo noqonaysaa maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo waana cudur aada ogolaatay inaad la noolaato argagixis iyo waxaan qolooyinkaanna wax aan la noolaan karna ma aha waa inaan ka adkaano waxaana aaminsanahay waa daciifeen tabar badan ma laha waxa usoo haray keliya waxay tahay isqarxis meel ciidankeenna geesiinta ah ay isaga hortageen oo iska difaaceen malaha waa xaqiiqa meel alla meesha isku arkaan waa ka cararaan iyagoo ciidankeenu laga yaabo qalab ka fiican inaysan haysan ma fiis garayn karaan ma wajihi karaan marka waxa usoo haray keliya inay baabuurtan 40 kun oo baabuur magaalada taala kusoo dhex qariyaan wiilal yar yar oo brain wash lagu sameeyo maskaxda laga soo xaday kusoo daraan ay yiraahdaan janna galaysaa isdil intaas u soo hartay macnaheedu waxay tahay marka labo yeed mar waxa way waa joognaa hana la ogaado marka labaad waxay dirayaan report cidii u shaqeeyaan oo arka wixii aan sameynay hawshu waa idin fulinay waan xaqiiqo weyn maxaa yeelay mabda ay ku shaqeeyaan waa mabda annagu aan leenahay maaha dhaqan Soomaalina maaha dhaqan islaamkii dhaqankeena ahaana maaha waxa weeye waa wax ku dhisan siyaasad dibadda laga soo minguuriyey marka ciddii siyaasadda u soo dhiibtay waa inay report u celiyaan reportka u celinayaan maaha warqaday dirayaan waa ficil inay dilaan dhowr boqol oo qof ama tobneeyo qof ama meel ay qarxiyaan ay yiraahdaan hawshay aad loo dhiibateen waa fulin waxaa la jooga ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay usoo diideen dhibaatada iyo burburka iyo dhimashada usoo diideen halkaana yimaadeen kuweena nin axmaqiyay noqdeen ma aadayaan meelaha kuwaan macnaha isma dhaafayaan oo isdhaaf ma ah hadduu kan kaa soo diray kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba oo nin walba dalka maaha dalka kale soo qarxinayo laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa marka macnaheedu kuweena doqo ma ah marka kuweena doqo ma ah waxaa loo soo diray hooyooyinkood waxaa loo soo diray walaalahood waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan kuwa la joogana waa kala soo waa kala soo fogaadeen dhibkaas
meelahoodii iyo dagaalkoodii waa kala soo fogaadeen hawshaan waxay u baahan tahay geesinimo wax kale ma aha waxay u baahan tahay sida ciidamadeenna ay geesiyin u yihiin shacabkeenna geesiyaal u ahaadaan wax kale ma aha waa bini aadan hadday diyaar u yihiin inay dhintaan annaguna inaan ogolaano inaan dhimanno annagu haddaan dhimanno waa sheehiini xaqiiqa weeye maxaa yeelay annagu waxaan u dhimanaynaa wax xaq ah waxaan difaacanaynaa guryaheennii waxaan difaacanaynaa deegaankeenni dalkeenaan difaacanaynaa diinteenaan difaacanaynaa horor cidna kuma lihin waa isdifaac laakiin iyagu waa horor loo soo diray dalkaan inuusan istaagin dalkaan inuusan shaqaynin dalkaan inuusan caalamka la tartamin dalkaani inuusan sharaf lahaanin oo maalin walba nalagu asteeyo oo nalagu calaamadeeyo inaan nahay dhul xun iyo dad xun inaan nahay meel aan la geli karin ummad aan la macaamili karin inaan nahay intaas iyo u shaqeeyaan marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana xaq annagaa wadana ilaahina annagu nala jira laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaaya oo geesinimo markaan kulligeen is wada qaadano keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey hawl cid gaaray leedahay maaha haddii wax naga xumaadaan dalkao dhan iyuu ka xumaada oo waxaa loo baahan yahay waxyaaba waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan waa markii dalkaaga lasoo weeraro markii diintaada lasoo weeraro markii gurigaaga lasoo weeraro waa inaan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar political points looga faa'iidaysto waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka dowladdaani waa shaqaysaa 2 sano aan halkan ka shaqaynaynay runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa waqti yar aad u yar oo wax 11 sano soo halaabayay 1 sano iyo 2 sano laguma xallin karo laakiin wixii ugu horreeyay aan ka bilaawno waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin taasaa kow ah 2 inaan tababarro siino iyo inaan qalab siino cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qarxu marayana ma hayno oo xaqiiqo ah maxaa yeelay dad walba tiisaa ka badan shacabkiisu adeegi marka adigu cid kuu soo jeeda oo maxaan ku yidhaahdaa dhibkaaga ee aad u taabanayso ma laha aan ka ahayn annagana taabanaysaa dadkeena taabanaysaa marka qof walba oo maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya waxa laga rabaa human intelligence bacdamaa qalabkii aan la haysan qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego dalkan dagaal ayuu ku jiraa wax laska maaragtay indha tari kara maaha dalku dagaal ayuu ku jiraa dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qayb ka yahay dagaalkaas ma jiri karo qof dhihi kara ama dhexaadan ka ah ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa wax u dhexeeya ma leh haddaad tirahdaan korkan ka fiirsanayaa wixii dhacaya dowladdana shaqo kuma lihi qoladaasna shaqo kuma lihi kama shaqayso caalam kama shaqayso meelay ka shaqaysana ma laha haddii mar dalkaaga la soo weeraro dhexdhexaad ma noqon kartid wax alla wixii aad hayso dhaqaale dowladdaada ku taakulaynaysaa wax alla wixii aad aqoon hayso dowladdaad ku taakulaynaysaa wax walba oo aad tala hayso wax kastoo tala hayso iyo aqoonteeda dowladdaad ku taakulaynaysaa waktigaaga dowladdaad ugu tabarucaysaa si dalkaan uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamka oo kale ah laakiin haddii qaarkeenni ay xoogaa u jilicsan yihiin waxaad tiraahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sympathy u hayaan haddaad tiraahdo macnaha dagaalku laguma wada jiro dagaalka dad yaa loo daayay oo la rabaa dalka inay nabadeeyaan hadhowna kaas dhexdhexaadka ah wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto marka loo nabadeeyo wax isgalaya maaha wax caqli ah maaha
dalku dagaalku ku jiraa muddo dheer dagaalku ku jiray waa guulaysanaynaa insha allah waa guulaysanaynaa laakiin waxaa loo baahan yahay in loo midoobo qof walbaba uu midoobo dalkaani inuu nabad lagu soo dabaalo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah